oo Mareykanka u dhameeyay walaal shalay tolay ee nimiday dalka ay nagu tilmaameen inaynu ka mid nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ya u dhambeysay soo AD may uma baahna in calamo iyo heeso iyo xaflado uma baahna waxa u baahan tahay dib isu xasuusin maxay noo qabsan 23 sano maxay noo qabsan taasa Soomaaliland anfacayso Soomaaliland ma anfacayso in heeso iyo durbaan la tumo Cabdirashiid Cabdi Jaamac gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay dil habeenimadii xalay ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal taas oo lagu dilay 3 qof oo dhalinyaro ah horta Ibrahim adiga aan ku salaamay adiga iyo TV-ga caalamiga ah ee codka bariga Afrika ba runtii waxaan halkan maanta u soo booqday inaan laba qodob ka hadlo qodob waxa weyn walaal xalay waxa weyn masiiba Boorama ka dhacday waxay nagu cusub baa dhacay oo ahayd in maanta amba xalay magaalada Boorama ay ku dhinteen 3 wiil oo dhalinyaro oo ugu kala dhintay sifo aan waxa weyn inagu cusub oo deegaankaas iyo de Soomaaliland ku cusub marka waxaan leenahay Allah u naxariisto ee qoyskii iyo qaraabadii ka bixinna iyo qarankaba samiriye iimaan Allah ka siiyo laakiin dhacdo ugu walaal xalay ee ku cusub dalka oo dekolay walaamaha amniga noo faafayn doona ayaa ka dhacday intaan wax ogaal u hayna dadkaas waxay ku dhinteen dhamaantood si sharci darro oo deyn saxayn qof baa qof dilay qofkii dilay dadkii ehelkoogii oo ay walaalihiin ba isaguna dad kale oo aanay waxba isku hayn ninkaas wax dilay markii hore oo markii horeba xidna oo la soo xiray ayuu waxa weeyaan iyuu deeano si aanu kala yey u dhacday markaa waxa leenahay dowladduna ha dhameeyso oo arinkaas Allaah amaanka u diinayna iyo dadka ay ka soo jeedaan oo leenahay iyaguna haystajiyaan sharciiga lagu kala baxo waxaan leenahay arinkaas maanta halkaa ku qabo waanu sii socon marka argagax weyn baa runtii magaalada xil dambe xalay warka naga soo gaaray meelaha saqbarkii ahayd sidoo kale gudoomiye Cabdirashiid Cabdi Jaamac waxa uu sheegay in xuska 18ka May ee Soomaaliland ka dhacay 18ka bisha May aanay u baahnayn heeso la shido balse Soomaaliland u baahan tahay cadaalad loo sameeyo shacabigeeda jokro waxaan ognahay walaal inay dhawaan ku dhawdahay sanad guuradii 2019 ee ka soo wareegtay maalintii dibadda Soomaaliland loo taagay waxaan ognahay Soomaaliland sababta ay u sameysantay iyo sababta ay Soomaaliya uga soo go'nay iyo sababta ay uga soo noqon dib ugala soo noqonay xornimadeenii waxyaabahi ugu waaweynaa ee dhaliyay waxa kamid ahayd cadaalad darro fara badan oo ay tirsanayeen dadkan reer Soomaaliland shantii bishii shanaad 2019kii ayaa 17 oday oo salaadiin iyo cuqal iyo madax dhaqameed isugu jira oo mataliyay dhammaan Soomaaliland oo dhan ay magaalada Burco isugu yimaadeen waxay ka soo saareen 6 qodob 6da qodob qodobka shanaad waxaa ka mid ahayd in waxa weeye cadaalad iyo si siman loo qaybsado dowladnimada iyo waxa weeye iyo deefteeda oo reer Soomaaliland oo dhan ka muuqdaan maanta waxyaabaha walaal nasiib darrada ee deegaanka dalka ka jira waxaa ka mid ah in cadaalad darradii aynu kala soo noqonay Soomaaliya xornimadeen dib uga soo noqonay inay inaga dib inoogu soo noqotay oo Mareykanka u dhameeyay walaal shalay tolay ee nimiday dalka ay nagu tilmaameen inaynu ka mid nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah yaa u dhambeysay sababtuna waxa weeye walaal inagu reer Soomaaliland 31 ka soo maxaa u qabsoomay waa inay dib isugu noqoto soo AD may uma baahna in calamo iyo heeso iyo xaflado uma baahna waxa u baahan tahay dib isu xasuusin maxay noo qabsan 31 sano maxay noo qabsan taasa Soomaaliland anfacayso Soomaaliland ma anfacayso in heeso iyo durbaan la tumo xaflado la qabsado Soomaaliland waxa anfacayso inay isla xisaabtan dhexdeeda maxay naga qalloocay maxay naga xumaaday sideen u hagaajisan karnaa waxay naga xumaaday marka runtii waxaan leenahay maalintani waxa u baahan tahay isla xisaabtan iyo dib u noqosho iyo dib u saxid waxyaabo khaladaadkii naga dhacay si aynu nolosheena dambana u hagaajino hadii cadaalad darrada ku celcelisay ku muuqato maxay tahay adiga dadmidii laba bal faafaynaga Ibraahim horta de maanta waxa weeyaan cadaalada sax ma lagu qarin karaa cadaalada sax lagu ma qarin karo waan ognahay cadaalad darrada dalka jirta ee sadbursiimuhu u horeeyo mansabyada u horeeyaan oo de Soomaaliland reeraha degan iyo deegaanada iyo gobolada degan maanta goboladii walaal iyo deegaanadu isma leeka nasabka dowladnimada qof walbana waxa laga rabaa oo cashuur bixiya dalkan wuxuu xaq u leeyahay inuu matalaad yeesho representative waa inuu yeesho qofka hadduu cashuur bixiye waa inuu yeesho xukuumadda dad ugu jira oo waxa weeyaan uga muuqda waxa weeyaan masiirka ummadda cadaalad darrada aynu walaal shalay la dagaalamaynay waxay ahayd
إن كونفرا قادته وحيبا دول النمدي إن وحقبتك مشاريع دي وحول باي قادتي إما كانوا ولا الواحد إنه كأركن هذا سومالا إن وحويا دي جانا جارة وكل با ترسانة يعني يجوا حكومة دن استن إن يحويا ومضي كله أي وحوي كقادني يعني مركات تاسنا وحوي بحنتي دين دي بنقشة فربضل لقصم إيه عدالة دون ولا الواحد كبل عمان تاو حويا نيك كل با ما عمل كقفك شو جا أم با وحويا هالنقطه منصب هالنقطه ودي دي جانا جارة أي وحوي دول النمدي يو ضد النمدي سومالا أنتي لو ضرست سجارة وقف هذه سنة يعني إن واحد من الحين هي أسوه أنو أركان إنه صادق على مي إن ما أنت دولة مدي سيد يحلق يساي كم وقت وحين نقول سوال الشرف رعي يو واحد قال دو قيح خصوصا ما دحيتهم كنا فن برنا وحين رشينا إنه قبطوا دورشو حر يحلاله كوميشن كا إنه فرجلين تكد أيو إنه سمايو وحوي أن وحيد ذلكن وكسو عنا ماله واحد دورشو إنك وحلينا مدح وين دورشو دي هون عليك هو قرنت تاريخه tan taariikhda ku galo madaxweynuhu horeeyay muddiisa ku dhameystay noqo hadii kale yeynaan deed dalka dib u ceyn dhawaan waxaad ka hadashay xuskan aydimay oo maanta aad ka hadlayso waxaan aad sheegtay inaan ganacsatadu lacag ku bixin xuska aydimay waxaad uga jeeday cadrishid horta waa ibraahin waa runtaayo anigu shalay daraad waxaan ka hadlay walaal anigu magaalada buur ma jooga in waxa weeyaan masiibadii dhacday waaheen iyo de xir bararka dalka ka jira iyo asxaartan kacday iyo iyo hawlahan inay dadkii ganacsatadii saameyn fara badan ku yeesheen een budgetkan walaal miisaaniyadu ugu jira 18 kumiina waa soo gnahay oo lacag ilaa 2 bilyan oo Soomaaliland shilinna een lacagtaas waxa lagu talagalay in lagu qabto xuska een sanad guurada Soomaaliland 18 kumi lacagta walaal halka ku jirta de looguma talagalin inay maamulka goboladu kaliyood iyagu ay xisaabsadaan oo ay wax ku sameeyaan waxa lagu talagalay in xafladaha iyo waxyaabaha maalinta la qabanay la qabto waxaan daawaday marka maamulka gobolka oo dowladda wasaaradihii isku yaray wasaaradda ay ognahay markii horeba miisaaniyadeedu inuu mushahar aan dhaafsinayn ka mushaharka inta yar oo dhaafsanay kirada iyo biyaha iyo leerka iska bixiyaan marka anigu waanan xogaal banahay wasaaradda badana wax jira walaan deel kirada lagu leeyahay ama leerka lagu leeyahay ama biyaha laga goostay kuwaasina waxa u baahan yihiin in waxa weeye de miisaaniyadii iyo wixii deed ay ka heeyeen wasaaradaha in de gobolku uu la hadlo wiilada wasaaradaha in loo soo biiriyo miisaaniyad laakiin lagama fadhiin inuu iyagi dib wax weydiyo oo ilaaha calamadiina iyo range-ga walaal maanta hadii shaqo la qabanay waa lacag weey xabad calan hadii la sameeyo waa lacag de shaqaaluhu halkii ka keenayaan isku duwaysh ay ka keenayaan iyagi waa markii hore cabanaya marka anuu waxaan uga socday walaal de Soomaaliland 18 kumiina maan lahayn hal la wada diido laakiin waxaan lahan dadka masaakiinta ee dhibaatooyinka ku dhacday iyo wasaaradahan waxba haysanay markii horeba ay ognahay miisaaniyadooda yaan dib loogu noqonay lacagti caadiga loogu talagalay wax ay u geysaba loogu qabto saasay ahayd marka waxaan leenahay bulshadu yaana si khaldan dadka waxa weeyaan xukuumadda iyo dad sida khaldan wax u turjumaya yaana umada madaxa noqin waxaan aan dadkana ugu bishaareen ugu hambalyeynaa waxa weeyaan sanad guuridaas leenahay ilaahay insha Allah ta'ala qarankan ka dhigo mid guuleysta mid cadaalad iyo sidii loo sameeyay iyo xad qarameedkii iyo umadii isku timid sidii ay dalkan u aasaasteen ee ujeeddadii ay kalahaayeen kuwa ka rumeyay lahayn naga dhigo Ibraahim Jokarsi BTV Hargeysa.